بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلن توعنا ونكسن داود يالي دل كيمبا ملكا ستواد جوكتان هالكني وامرقاتي تيفي كسو دواد برامشكا فلانقين تحوك تا عالمكا قد بدا داود يال برامشكا انو كوي قدرنا هديا لها ودل اورالي كنقض وحاكمي دا غان تالدا ايران او قلق الحوغان كو هيا مريكن كا ايو اسرائيل محايكا ودا هدلين رئيس الوزاري روبلي ايو سياسيين تا معارضكا غلاها شعبك بارلبانك او وحبك مجيران كوشيغي ورر لغو باهي براه برشادة او اه ان حلق لغا قادي رئيس الوزار الروبلي ايو دحل سوغها بقرطوية دا سعوديغا او رادين ايا ان او حرير واناكسن لياشو ايران قدو بادان يكوو كلايا دا وديال ايدين سو قدبين دونا اي مركلا سو دوادا و سيدي دي لباتن كابريل سندكا لبكن كو ايا لباتن اي نكو بلاونو gantaalada da Iran ayaa walwal xoogan waxa ay ku abuureen Mareykanka iyo Israa'il. Aqalka cad ayaa sheegay in kulan dhex maray mas'uuliyiinka kala tirsan Mareykanka iyo Israa'il ay walwal weyn ka muujinayaan horumarka ay Iran ka sameeyayso barnaamijkeeda nukleerka. Mas'uuliyiinta ayaa isku raacay in habdhaqanka Iran ee ku wajahan gobolka Bariga Dhexe uu yahay mid halis ah. Aqalka cad ayaa daaha ka rugay in la taliyaha amniga qaranka Mareykanka iyo dhigiisa Israa'il inay ku heshiyeen in la dhiso koox si wadajir ah uga shaqeysa ama la socota qatarada kordhaya oo ku saabsan Iran iyo isbahaysigeeda ku aadan kordhinta iyo horumarinta barnaamijka nukleerka. Sullivan ayaa sheegay in mas'uul u dhashay Israa'il ku matalaya wadahadalka weyn oo si gaarana looga hadlayay heshiiska nukleerka in Mareykanka uu doonayo in uu soo celiyo heshiiskaasi sanadkii 2015 ay kala siixdeen Washington iyo Tehran. Wabdiga ka socda Israa'il ayna hoggaaminayaan la taliyaha amniga Israa'il iyo madaxa sirdoonka Israa'il ayaa booqday Washington isniintii la soo dhaafay sida ay sheegtay warbaahinta gudaha ee Israa'il. Wabdigani ayaa la sheegay inay fariin ka wadeen ra'iisul wasaaraha Israa'il kaasoo sheegay in uu ka soo horjeedo in Washington ay ku laabato heshiiska nukleerka ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iran. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa la aaminsan yahay inuu taageerayo in Israa'il ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Dhinaca kalena, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Arabiya Maxamed bin Salman ayaa sheegay in dowladdiisu ay doonayso xiriir wanaagsan oo kala dhexeeya dalka ay sida weyn isaga soo horjeedaan ee Iran. Amiirka ayaa telefishinka Carabiya u sheegay in wadankiisa uu u baahan yahay Iran si ay uga caawiso horumarinta gobolka Bariga Dhexe, laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay Sacuudiga uu dhibaato ku qabo ficilada dhinaca qaldan u jihaysan ee Iran, isagoo tusaale ka dhigay barnaamijkeeda nukleerka, gantaalada ay riddo, iyo sidoo kale caawinaada ay siiso mintidiinta la mamnuucay. Wuxuu intaasi ku daray in Sacuudiga uu kala shaqeynayo dalalka ay xulafada yihiin ee gobolka iyo caalamka sidii xal looga heli lahaa dhibaatooyinkaasi. Hadalka amiirka ayaa yimid maalmo un kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in saraakiil sarsare oo ka kala socda Sacuudiga iyo Iran ay yeesheen wadahadallo qarsoodi ah oo ka dhacay dalka Ciraaq, kuwaas oo ay doonayeen in ay dib ugu soo celiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed. Saraakiil dhinaca Sacuudiga ah ayaa beeniyay wararkaasi, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran ma aysan xaqiijin mana aysan beenin, waxayna taas beddelkeeda sheegtay in ay mar walba ay soo dhaweynayaan wadaxaajood. Sacuudi Arabiya oo isu aragta inay tahay dalka hoggaamiya awoodda muslimiinta sunniyiinta ah iyo Iran oo ah wadanka ugu weyn ee dalalka shiicada muslimiinta ah ayuu khilaafka ka dhexeeya muddo 10 sano ah, laakiin sanadihii ugu dambeeyay cadaawadooda waxaa sii xoojiyay dagaallo ay labada dhinac kala taageeraan oo ka socda qaybo ka mid ah Bariga Dhexe. Dhinaca Yemen, isbahaysiga uu hoggaamiyo Sacuudiga oo u badan dalalka sunniyiinta carabta ayaa taageeraya xoogaga dowladda taabacsan ee dagaalka kula jirta kooxda xuutiyiinta ay Iran xulafada yihiin. Tan iyo sanadkii 2015, dowladda Iran way beenisay inay hubsiisay xoogaga xuutiyiinta oo sare u qaaday weeraradooda gantaalada iyo diyaaradaha uusan duuliyaha wadin ee ay ku bartilmaameedsadaan magaalooyinka Sacuudiga iyo sidoo kale warshadaha saliidda soo saara. Sacuudiga ayaa Iran ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee dalalka Lubnaan iyo Ciraaq, waxaana wadamadaasi saameyn ku leh kooxo shiica ah oo ay Iran taageerto. Waxaa kale oo ay ku eedeysay in Iran ay ka dambeysay weeraro lala eegtay warshadaha saliidda Sacuudiga sanadkii 2019. Intaasi waxaa dheer, boqortooyada Sacuudiga waxay ka soo horjeesatay heshiis sanadkii 2015 lagu galay in la xakameeyo barnaamijka nukleerka Iran, waxayna taageertay go'aankii uu 3 sano ka hor madaxweynihii Mareykanka Donald Trump uga baxay heshiiskaasi, dibna loogu soo celiyay cunaqabateyntii dhaqaale ee saarnayd Iran.
إيران oo dhankeeda ku aargudatay in ay ka baxday qodobo muhiim u ahaa xakamaynta bacriminta nukleerka ayaa hadda wada hadalo aan toos ahayn kula jirta maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyagoo ka arinsanaya sidii heshiiskaasi dib loogu soo nooleyn lahaa. Wili daawadayaal barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaad la socotaan Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa iyo markana aynu eegno. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa beeniyay in ay xilka ka qaadi rabaan ra'iisul wasaare Roble. Golaha shacabka ayaa war ay soo saareen waxa ay ku beeniyeen wararka baraha bulshada la isla dhexmaray ee ah inuu jiro qorshe xilka looga qaadayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa in ay been abuur tahay wararka lagu daabacay baraha bulshada oo ah in maalinta Sabtida xilka qaadis lagu sameyn doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digeynaa inay ka fogaadaan wararkaasi been abuurka ah ayaa lagu yiri qoraal la soo dhigay barta Facebook ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu yiri ujeedada kulanka waxa uu yahay in maalinta Sabtida 1 May uu Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hor imaan doono mudaneyaasha Golaha Shacabka. Waxaa sidaasi sheegay Cabdikariin Xaaji Buux oo ah xogeyaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan waxa uu la yeeshay mas'uuliyiin ka tirsan xubnaha mucaaradka kuwaas oo maalmahan dambe ay sahayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha uu la kulmay ra'iisul wasaare Roble waxaa ka mid ah madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo mucaarada. Waxaana kulankaasi uu ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ulajeedka kulankan ayaa ah mid looga hadlayay arrimo ku saabsan xaaladda guud ee waddanka, isla markaana gaar ahaan arrinta magaalada Muqdisho iyo sidii amniga looga wada shaqeyn lahaa. Waxaana sidoo kale waxyaabaha laga wada hadlay ka mid ah arrinta ku aadan sidii loo kala qaadi lahaa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka ee weli isku horfadhiya qaybo ka mid a magaalada Muqdisho loogana wada shaqeyn lahaa in dalka loo jiheeyo doorasho. gudahan daawadaal inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka intaynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmin doonno sidaas iyo nabadgelyo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.